سلام الله عليكم رمضان كريم عاده الله علينا وعليكم باليوم والبركات ملك استوى جوكتا وحنيد لنا هاي بشب بركي سن خير كذا هنا وفجيو وركي وجود بيد نيدك بدا عقتي يسوقي ومركه لو نيجي دورنا استمر كانا ومركا واحد بدن بان كهل دورنا هذه أنا كوبل أن نادي كوبل دعكت سبيريس توتر ما يلاجها اللي يستمر كانا وحلاجيا بيها نادي وحقو داعي معلن كستمر كلا كانوا كوحد مركا للرباورين وسعو تقدال بوسعو عنيسا ورفيري مركات فيريس صدح دي معلن وجودا بيس مركات فيريس نيكي موريني اها بقول صدني كو مليون بسوق اللوج اللي يستمر كانا تمان لاعب الله كيني وحلي ركوحد انكو شقي وحبوا كسعون وين وافشلمي نيكي سانتو نونو سانتو سبريتو كنتي تضرب مليون بسوق اللي جلي شان لاعب الله كيني انتونيو كنتي بقول لبي سكاشي من سكان وجوبا معلمين تا افري تمان لاعب الله كيني مركز حدنا وكا وزيرو كوبس ولا مركا كوب الامبي وزيرو كوب كوبيكين مركا waa ay marayaan oo u jeeda xaalkoodu markaasi ninkii aha Kevin De Bruyne warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isaguna u hanbaliyay Mas'ud Ozil dabcan Mas'ud bayaan buu soo saaray wadarkiisayn bayaankaas oo isagu aha mid uu kaga hadlayay sanadihiisa ajeebka ah ay soo qaatay wuxuu yiri in shaqo qurux badan kadib wuxuu yiri waan eegayay muddo aan fiirinayo waxaan go'aan ku qaatay bir anigu in aan ka tago markaasi aha إن أنا جوبا مركا مع السلامة يو أيان جو أن صدى عالم كبدا عقتها كيف إنتي برون أيه كهلا مركاسي وعكوت المام الليجن مرو كبحنا يي مركاسي فكر كيزا ما مركاسي كومنتي جا هوسة لغة هذا قف كمرك وحصار ديجو سمر كان وحو ديري نيكي آه أوزيل thank you كدبنا إسقى يا قاتي سمر كان كويري legend إنه سامين لها واحد كو جاني سا ما قال عبد باتري واسع زلنا نجو سيد لغة هذا يقدر كيسن درين كبل شو مركاس أخب صدي marka mas'uud wuxuu ahaa nin geesiyo ajeeb oo marka maalin iyo laba aan lagu soo koobi doonin Birmingham iyo waliba naadiga kubada cagta ee markaasii naadiga caanka taqaanaan ma sahlana ay Dortmund taban juud wa taqaanaan waa mid ka mid ah ragga ugu caansan markay timaado naadiga kubada cagta marka Real Madrid ragga ay doonayso iyo ugu horeeya Liverpool sidoo kale naadiga badan baad daneeyaa markaan rabay inay qaataan xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasii ninka lagu magacaabo juud إن آت مركا هذا وقت حاضر كان نديو كبدا عقتا ليفربول أي دناني سو سيدو كلي وحي الشاكتي إن غالا في عن يدو يسين دونت ولي بحتاو حالي هاي دورت من بغولي كتب من بيدونيسا لكن نديو كبدا عقتا لمريد وحي ديارو تهي إن سيسو مركا سيس بقولشان يتبا مليان يو ولي بس صدني شان إلا أفرت مليان وإز بدلدي سو كوحي نان دونتا سيدو كلي تبا مليان أو كبانا عن شورتا بي مركا مدريد ميسك أسار تجود برينام ويتري عديك تبا مليان كهالي قادو ilaan wasiinaya aniga waxa ma hazad iyo la mid wasiinaya sas daradid kala qaadabay tilmaamaysa markaasi Jude Bellingham marka waan arki doonaa waxa la soo saaray 10ka marka wadan ay ugu sareeyay sa markaan ugu cajiibsan wadanka ugu fiican Brazil ayaa kaalinta ku adgalay sanadka 2023ka rankiga FIFA World Rank ayaa la soo saaray ranks adaba urki ugu dambeeyay waxa tilmaamayaan in Argentina iyadu ah championisa xulki ugu guuleystay koobka isla markaana wax badan sameeyay hadda dii la siiyay ka wararka inta labaad dad badan warkan ma cajiibin doono laakiin Argentina kan inta labaad baa la siiyay Faransiiska waa saddexaad la siiyay sidoo kale Belgiumna afraad baa la siiyay halka markaas England iyagu shanaad ay qaateen Netherlands baa lixaad ku jirta sidoo kale marka toddobaad oo Croatia isdeed waa Italy Portugiiska waa sagaal tobanna waa Spain markaasi tobanka wadan ee marka ugu fiican dunidu rankingiisa marka saas bay noqonayaan daatada marka FIFA baa soo saarta dabcan xulki FIFA championiska ahaa in koowaad la siin waayo Brazil la siiyo ma la garan karo FIFA waxa waxyaabo badan oo lagu haysta baa jira aan la fahamsanayn marka waan arki doonaa Jose Mourinho waa nin aad cajiib oo waxa la yidhaahdaa macalin amazing yani macalin nin macalimiinta aad ku cajiisaysid kama mid aha ninkan wuxuu ka hadlayay Manchester United iyo sababihii keenay iyo sida sanad kasta kooxdu ay u dhibaatooto wuxuu yiri wuxuu la sheekaystay marka Chris Kamara ka sii sheekeynaya waxaanu sheegay buu yiri Mourinho in marka Van Dijk uu United keeno laakiin uu ii jawaabay buu yiri waxay yiraahdeen buu yiri Van Dijk lacagtiisa kuma siinayno waa laga hadlayaa koorintu uu ku biiray ma Liverpool Southampton buu joogay way ka diiday marka Van Dijk buu u keenay ma United way ka diideen waxay yiraahdeen ma Van Dijk lacag ku keentay anaga kuma hayn bal fiiri imagine marka maamulkan marka Real United kuwa inay idin dhaafa horto wax ka xun haa ninka Ingiriiska uu ku xumaado laga yeelay laakiin qadariyintu kuwa kama xumaanayaan marka
مورينيو waa ka yaabay kuwa Man United joogo shaqada Man United ayaan israacin doonaayo warkii ugu dambeeyay Manchester United waxa leeyahay waxay doonaysaa wiilka favorite ee ku tahay aadkay u daneeyso Victor Osimhen dabcan lacagtiisa horta record bay noqon doontaa lacagtiisa record bay noqon doontaa waana mid ka mid ah laacibinta ugu fiican waqti haadirka markaan ka hadleyno laacib ajeeb oo Napoli ka tirsan ajeeb unbelievable ee adag tahay koox iyo laba inay joojiyaan yaani laacib la isla wada qiray markaad ka hadlayst gorgiisu de 30 hadda konton gool ku dhawaad uu ku lug lahaanayaa xilereedkan hadda 30 gool buu ku lug leeyahay tirada uu dhaliyo dareemi kartaa markaas ereedo laacibka ugu fiican kabta afrikaanka ugu horeeyay ku guuleystay isagu noqon doona yaani maanta ma waa arkaysid waxa waa wiil cajiib yaani sanadii ugu dambeeyay lama arkin laacib afrikaan oo ka sameynaya wacdaar markaa waan aragnay Premier League oo rag badan baa caagada min Drogba ilaa iyo Salah iyo rag badan oo caan oo marka cajiib ah laakiin ninkan hadii uu soo kabta talyaaniga ugu guuleysto Afrika xitaa taariikh buu isagu u sameyn doonaa wiilka Nigerianka waliba ogsoon waa midabkiisa kaliya maaha oo ninkan wuxuu u ciyaarayaa wadanka wadugtiin wuxuu u ciyaarayaa wadan Afrikaan oo Nigeria waa iska diiday wadamo badan baa isku dayay laakiin ma doonanay isagu markaasi gasto wadankiisa uu marka muhiim u ah marka ama priority u siinaya sababtoo ah xidiga qaar waxa arkaysa iyagu inaysan daneynin marka la barbar dhigo wadamada kale markaas Manchester United iyo Real Madrid qortaba isugu jiraan iyo Liverpool saddexda wax kala saaray aniga ma garan karayo saddexda waxa leeyahay waxay isku haystaan laacib cajiib ah markaana magic oo markaan sahlanayn laacibkaasi mid kale maaha waa laacib Celta Vigo ka tirsan waxa la yiraahdaa Gabri Vega dabcan xubinta falanqaynta aan ku daray baan filayaa oo Real Madrid aan ku sheegay xitaa xidigaha ay doonayso inay ka mid tahay Man United uu ku jirtaa wararkii ugu dambeeyay waxa la yahay United isku day bay sameyn doontaa wiilka bay rabtaa in iyaguna safkooda ay keenaan yacni waan arki doonaa layaab ma noqon doonto laakiin isku dayadaas baa jiro hadda United ay ku doonayso marka iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan ku jirnaa Frankie Kasi waa hadlay wuxuu ka hadlay horta ugu hambalyey umadda Islaamka waa waaye munaasabada maalinta marka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waal maalmahan soo qaadanay Ilaahay maalmaha kale haray khayrkiisa Ilaahay waafajiyo markana maalmaha aad u qiimo badan waaye Ilaahay waxaan ka baraynaa toobadiisa iyo marka inuu nasiyo runtii Fabrizio Romano ayaa barsigii soo dhigay wakiilkiisa oo ka hadlayay kadib markuu hambalyey kadib wuxuu yiri horta anagu waan beeninay Kasi inuu baxayo kooxdan ka tagayo wax badan baa laga sheegay buu yiri waa la tilmaamayay Kasi baasana Kasi laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yiri ninka maalin inuu soo socon macnaha ninka maalin inuu soo socon intuu aadayaa macnaha meel uma socdo waa joogayaa waay wargowdu waxa waaye Fabrizio waa cadiyaa markaasi warkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan in ninkan si cad markaas isagu u sheegayo in uusan doonaynay markaasi Fabrizio Romano Kasi marka waxay tilmaamayaan Frankie Kasi in sheekadiisu aysan fududayn oo markana uu bixi doonin marka waan arki doonaa dabcan wiilkii ahaa Alex Song markala buu ka hadlay xaaladda iyo waliba duruufta hadda maanta isagu ku haysta markaas wuxuu ka hadlay noloshii shalay uu ku jiray noloshii cajiibka ahay iyo waliba tan maanta isagu ku jiro markaad fiirisid Song wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyo waliba xaaladdeeda wuxuu yiri horta ani Barcelona baan soo ciyaaray Arsenal oo soo ciyaaray buu yiri dhaqaale fara badan baa haystay buu yiri markaasi dhaqaalaha aan haystay waxay ahaayeen kuwa aan sahlanayn buu yiri laakiin laacibintu waxa burburinay buu yiri waxa mubadir baan ahaa buu yiri mid ku tuman jiray markaasi isla markaan wax badan aan ka faa'iideysan dhaqaalaha aan helay wuxuu yiri waxaan ajaanis u haystay in nolol wanaagsan aan ku abuuro marka laakiin haddana ma aan ka faa'iideysan buu leeyahay warkii ugu dambeeyay tilmaamaya marka ninkan hadda inuu bilaabayo guri inuu dhisayo isla markaana juhdi hadda uu bixinayo bedelkeed intii markaa isagu sameysan lahaa wanaag ama markaas dhaqaalaha uu weystay uu ka faa'iideysan lahaa gabagabadii baan ku jirnaa goosgooskii halay laba hadan kan idaano nadii kubadda cagta Real Madrid waxa leeyahay qayb ay ka noqonaysaa kooxaha u tartamay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen sidoo kale warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Rafael Leao isaguna nadii kubadda cagta ee markaasi marka nadigaasi uu aadi doono Man City ama xitaa nadii kale marka aad u wasatay si shar gareysa hadana la wadaagay ta kulmi doona xubinta bidlaba